deegaanka tugaarada gobolka Sool ayaa waxa saaka markii labaad ka bilowday dagaal u dhaxeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliland oo ay muddo 5 bilood isku hor fadhiyeen labada ciidan halkaasii Cabdullaahi Jaamac Quraan Jacal ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalka saaka halkaasii ka dhacay bismillaahir rahmaanir rahiim miidiyaha anaga ayaa u yeernay waxaan rabnaa inaan ka siino warbixin xaaladda dagaalada si aad la socotaan caadana u ahayd dhaqanka ahayd maamulka Soomaaliland ba saaka shanti iyo barso waxna soo weeraray deegaanka ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland ee deegaanka Tukarak waxay ka soo weerareen saddex aag oo kala duwan ay ka soo weerareen saddexda aag ee ciidanka Puntland ayaa hadda ku sugan gacantana uga dhigay meelii ay duulaan ka soo qaadeen taasoo ay marag u tahay garasho xumada iyo aakhir waaga ay ku socdaan maamulkaas sidoo kale waxa halka ka soo gaaray dhibaato ballaaran oo isku jirta gaadiid laga gubay iyo kuwa gacanta looga haya intaba dagaalka saaka dhacay intaas uu ahaa waxa kale oo saaka aroortii lagu sameeyay ama loo geystay shacabka degmada Laascaano dhibaato aad u ballaaran waxa laga soo gixiyay ciidamo booliis ah degmada Burco iyo Hargeysa halkaas oo loo keenay magaalada Laascaano shacabkeeda in lagu gumaado isla markaana lagu caburiyo shacabkaas oo ku jira gacan cadow waxa uu sheegaysaa Puntland Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in shacabkaas Soomaaliyeed ee Puntlandarka ah ee meeshaas lagu keenay ciidamada waxa ka dhaca meeshaas iyo shacabka dhibaato loo geysto ay mas'uul ka tahay Soomaaliland haday noqoto shacab la laayo haday noqoto kuwa la xirxiro iyo kuwa hadirta aad maqlaysteen handadaada iyo loo marinayay muxuu ahaa caga jugulinta loo marinayay niman waliba sheeganaya mas'uuliyiin oo laga soo diray Hargeysa arrinka Puntland way ka xun tahay waxayna kaloo la tiiraysan tahay lana wadaagaysaa shacabka reer Sool dhibka ay ku jiraan dagaalkaas hadirtan hakad yar ayuu galay Puntland waxay u sheegaysaa shacabkeeda ummada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo nabada Soomaaliya doonaysa in aysan duulaan ahayn isla markaana dalkeeda ay dadka ay difaacayso Jaamacisa Maxamuud Star TV Garowe.